halkani waa hoteelka Riya ee magaalada Gabeley. Waxaa maanta warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha ururka saxafiyinta Soomaaliland, Master Sakari, ayaa xariga lagula kacay wariye Maxamed Cabdi Cumar watiin si aad ugu cambaariyay. Waxaanu yiri: "Waxaanu maanta joognaa magaalada Gabeley oo aanu u nimid in aanu wax ka ogaano ka hawlgallo arrinta wariye Maxamed Cabdi Cumar watiin oo TV-ga SBC ka shaqeynayay gobolka Gabeley oo maalintii Khamiistii la xiray saldhigga dhexe ee magaalada Gabeleyna ku xiran. Runtii anagu ka soo jeedaan waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa arrin walaaceed lana ay tahay in saxafi muwaadin ah oo bulshada u adeegaya la qabto iyada oo aan nidaam sharci ah loo marin. Waxa ay taasi keenaysaa in qofkii saxafiga ahaa ee bulshada u adeegayay uu adeegii bulsho uu ka gaabiyo isaga oo ka baqaya in la xiro amaba xabsi la geeyo. Marka runtii arrinta lagu soo xulay Maxamed Cabdi Cumar oo ah in uu warbixin sameeyay, warbixinahaasina mas-uuliyiintii halkii uu ka sameeyo ahaa cisbitaalka Kalabayd ay ka xumaadeen. Runtii warbixin kasta oo la sameeyay cid bay taabanaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay qofka saxafiga ahi anshaxiyey saxafinimo ma maray mise ma marin. Maxamed Cabdi Cumar warbixin buu sameeyey, warbixintaasna dadkiiba hadlay cabashada bixinayay. Marka isagu muu ahayn qofkii ama Facebookiisa kusoo qoray ama afkiisa ku hadlay. Marka runtii warbixintaasi anigu sida aan u arkayo waa warbixin fiican oo warbixin constructive ah oo wax saxaysa, dhaliil bay saxaysaa ama adeeg bulsho oo dhinac u leexday oo sidii la rabay gaari waayey bay iyo ka hadlaysaa. Marka runtii anigu waxaan aad uga xunnahay ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja oo matalaya saxafiyiinta Soomaaliland. Xariga saxafiyiintu uu keeno in qofka saxafiga uu ka gaabiyo in bulshadii uu adeegayay uu u adeegi waayo isaga oo cabsi qaba. Marka runtii nidaamka loo maray ma ahayn nidaam saxa, waayo in xarigu un qofka saxafiga lagula cararo waxa ka wanaagsan isaga oo dibadda jooga inay aad u timaado isaguna uu istifaaco, qofkii markaasi eedaasi ka tirsanayana uu istifaaco, kadibna nidaamkii sharciga ahaa sidaa lagu maro. Taa lama marin. Maxamed Cabdi Cumar waanu soo eegnay runtii, waanu booqanay, waanu soo wareysanay, waxaanan ka dhur sugaynaa in la soo daayo saacadaha soo socda. Sida maxkamaddaba ay sheegtayna in arrintiisaasi ama faylkiisaasi lagu soo dhamaystiro ilaa berri subaxa oo xeeraalinta ay ku keento. Marka runtii ama xarigu ha gaabnaado ama yaanu gaabnaanay, wuxuu ku noqonayaa waxa sharci darro ka dhigaya nidaamka loo marayo. Qofku saxafigii waa muwaadin, bulsho uu adeegayaa, bulshada uu adeegayana waxa uu la mid yahay muwaadiniinta Soomaaliland in la soo eedayn karo iyo in isagu wax eedayn karaba. Marka runtii ma diidanin in qofka saxafiga ah eed laga soo gudbiyo, laakiin eedaas iyo nidaamka loo marayo waa inay nidaam sharci ahaataa. Waddanku sharci buu leeyahay, Soomaaliland sharci bay leedahay, Soomaaliland waa waddan dimuqraadiya. Marka dimuqraadiyadeenna iyo nidaamkeenna dowladnimo waxa wax u dhimaya, wuxuu noqonayaa nidaamkii loo marayay cabashada ama eeda oo inaga khaldama. Marka runtii waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo ka falcelinaysa warbixinaha ay saxafiyiintu ay bulshada la wadaagayaan ay ugu adeegayaan inay nidaam sharciya marto. Waa Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga ee Badcas, magaalada Gabeley.